xildhibaanada baarlamaanka galmudug ee dhowaan xilka ka qaaday madaxweyne axmed ducaale geel laxaaf oo maantay kulan ku yeeshay caasimadda ku meel gaarka ah ee magaalada cadaado ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanadii ka koobnaa labada aqal ee baarlamaanka dowladda soomaaliya ee dhowaan cadaado u yimid xalinta khilaafka madaxda galmudug ay u yimaadeen hurinta colaad ka dhacday deegaanada galmudug war saxaafadeed ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob ay soo saareen baarlamaanka xilka ka qaaday madaxweyne axmed ducaale geel laxaaf ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay guddoomiyaha sida ku meel gaarka ay u doorteen axmed yuusuf ciyow maanta ay tahay bishu 29 bishii 9aad 2007 2017-ka war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha kumeelgaarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug kadib markii uu mudane xaaf si bareer ah uu gudbay dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo dastuurka federaalka soomaaliya uuna afduub ku qabsaday 25-kii bishii 9aad 2017-ka madaxda saddexda ah xilka qaadisna aan ku samaynay madaxweynihii hore ee galmudug mudane axmed ducaale xaaf 22-kii bishii 9aad 2017-ka 26-kii bishii 9aad 2017-ka waxaa soo gaaray caasimadda kumeelgaarka ee cadaado senataro iyo xildhibaano baarlamaanka federaalka ah ka mid ah kuwaasoo aysan u dhammayn beelaha ay ka kooban tahay dowlad goboleedka galmudug mudanayaashaasi waxa ay sheegeen in hadafkoodu yahay xalinta khilaafka galmudug sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa inay u yimaadeen halkan hurinta colaad ka dhacda galmudug taasoo ka muuqata tallaabooyinka ay qaateen iyo go'aanada ay soo saareen oo halka dhinac ah intii ay joogeen cadaado haddaba waxaa muuqata in meel ka dhac ku sameeyeen sharciga galmudug haddaba waxaa muuqata inay meel ka dhac ku sameeyeen sharciga galmudug yihiinna qaswadayaal ka soo horjeeda dowladda federaalka rabaana inay ka dhigtaan galmudug meel ay kala diriraan dowladda federaalka ah ee soomaaliya sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa reer galmudug arrimahan soo socda qodobka koowaad galmudug waxay leedahay qaanuun ay wakiil uga yihiin baarlamaankoodu howl kasta oo sharci ahaan u qabtaanna waxa ay mudan yihiin haddii wax laga tabanayo inaan qaanuun ahaan lagala xisaabtamo la iskuna qanciyo sharciga maadaama uu sharcigu ka sarreeyo qof kasta taasna ma aysan samayn mudanayaasha yimid cadaado iyagoo ka door biday xeer jajab dano gaar ah oo ay ka lahaayeen mana aysan la kulmin xubnaha baarlamaanka galmudug qodobka labaad waxay ku guuldaraysteen in madaxda loo haysto afduubka 25-kii bisha ilaa 29-kii bishii 9aad 2017-ka oo maanta ay xubnimadooda u soo celiyaan iyagoo war saxaafadoodkooda ku sheegay inay gar diran yihiin madaxda afduubka loo haysto taasoo ah meel ka dhac ku ah qaanuunka bini'aadamnimada ee caalamiga ah waxaana la wada ogsoon yahay in madaxda afduubka loo haystaa ay u sheegeen inaysan wada xaajood geli karin iyagoo aan xor ahayn waxayna muujinaysaa inay garab siinayaan madaxweynihii xilka laga qaaday mudane xaaf qodobka saddexaad waxay isku dayeen inay colaad ka huriyaan galmudug taasoo caddayn ay u tahay xiritaanka ayraboorka degmada cadaado 28-kii bishii 9aad 2017-ka iyagoo kaga hortegaya inay ayraboorka cadaado ay ka soo degaan wafdi xaqiiqa raadin ah oo ka kooban xildhibaanada labada aqal iyo wasiiro isugu jira dhammaanna ka soo jeeda beeraha galmudug qodobka afraad waxay sameeyeen inta ay joogeen abaabul sharci aan ahayn bulshada dhexdooda kuna boorhiyeen in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha afduubka loo haysto iyagoo og inay sii hayihiin madaxweynaha afduub ku jiro weliba aan wax amar ah ka haysan taasoo muujinaysa inay galmudug qas iyo qalaanqal la rabaan si ay u eedeeyaan dowladda federaalka gabagabo dowlad goboleedka galmudug waxay ku dhisan tahay sharci isaga ayaana ka sarreeya qof kasta sida uu qabo qodobka lixaad farqadiisa 1 iyo 2 ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa cid kasta in la xurmeeyo xeerka u yaal galmudug wixii tallaabo ah ee la qaadayana ay noqdaan wax waafaqsan sharciga baad qodobka koowaad waxaan cambaaraynaynaa in mudanayaasha u yimid sida ay sheegeen inay dhexdhexaad yihiin madaxda galmudug ay ku guuldaraysteen in ay war saxaafadoodkooda ku xusaan afduubkii ka jira madaxtooyada galmudug ee cadaado iyo handadaadda lagu hayo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee galmudug qodobka labaad
waxaan ugu baaqaynaa reer galmudug dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay gacan ka geystaan afduubka madaxda saddexda ah ay ku jiraan maalintii shanaad. Waa mahadsantihiin wabillaahi towfiiq. Si kastaba ahaatee, khilaafka u dhexeeya madaxda galmudug ayaa waxa uu isku sii shareerayaa cirka, lamana oga halka ay ku dambayn doonto xaaladda siyaasadeed ee sii walaacaysa ee ka dhex jirta madaxda galmudug. Cabdirasaaq Alcadaala, Telefishinka Star TV, Cadaado.